dawladda waddanka Kenya ayaa ku guuleysatay codbixinta guddida joogtada ah ee ururka midowga Afrika loogu tartamayay cidda qabanaysa kursiga Afrika ee golaha amaanka ee qaramada midoobay sanadaha 2022 iyo sidoo kale 2020. Kenya ayaa codbixin ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia ka heshay 73 cod, halka waddanka Djibouti oo la tartamayay uu helay 13 cod. Soomaaliya ayaa dhankeeda taageertay musharaxnimada Djibouti. Dawladda waddanka Kenya ayaa soo dhaweysay guusha diblomaasiyadeed ee ay ka gaadhay, waxayna si ballaaran ugu mahadcelisay ururka midowga Afrika. Ururka midowga Afrika ayaa magaca Kenya horgeyn doona golaha amaanka bisha Juun ee sanadka dambe. Codbixinta ka dhacaysa New York, dawladda waddanka Kenya ayaa haddii ay kursigaasi hesho hayn doonta muddo gaadhaysa 2 sanadood. Kenya ayaa in muddaha si weyn u doonaysa inay mar uun kursigaasi ku guuleysato. Waa xiriirka Star TV Hargeysa.